kulankan dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo safiirka dawladda Ingiriiska u qaabilsan dalka Soomaaliland iyo Soomaaliya ambassador David Conker ayaa lagaga wada hadlay qodobo muhiim ah oo salka ku haya qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka xiriirka labada dal waa Ingiriiska iyo Soomaaliland xoojinta gargaarka bini'aadamnimo ee dawladda Ingiriiska ay gacanta ka siiso jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan dhinaca caafimaadka iskaashiga arrimaha nabadgelyada madaqada geeska Afrika iyo shaqo abuurka dhalinyarada sidoo kale kulanka ay wada qaateen madaxweyne Biixi iyo ambassador Conker ayaa lagu lafaguray dhismaha wadada Berbere Corridor ee isku xidha dalalka Itoobiya iyo Soomaaliland waxaanu safiirku sheegay inay tusaale fiican u tahay dhismaha wadadaasi isu socodka dhaqaale ee mandaqada geeska Afrika dawladda Ingiriiskuna ay diyaar la tahay buu yidhi sida ay qaybteeda uga qaadan lahayd dhismaha wadadan oo ahmiyad weyn ugu fadhida bulshooyinka ku dhaqan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliland